waxaa ku soo dhaweeyay garoonka diyaaradaha ee Garowe muwaadiniinta Soomaaliyeed ee laga soo qaaday dalka Suudaan madax ka socotay laamaha kala duwan ee maamulka oo ugu horreeya wasiir ku-xigeenka waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland waalidiin kala duwan saraakiil ka socotay hay'adda socdaalka adduunka ee IOM iyo madax ka socotay jaamacadaha iyo macaahidda kala duwan waalidiintii muddada walwalka ka qabay ubadkooda ugu maqnaa dalka Suudaan arrimo waxbarasho ayaa farxad ku tilmaamay soo laabashada muwaadiniintan una mahadceliyay dowladda Soomaaliya iyo wasaaradda arrimaha dibadda dalka oo dadaal badan geliyay sidii dalkooda dib loogu soo celin lahaa muwaadiniintan halkan maanta waxaan ku soo dhoweynay ardadii Suudaan ilaahay ka soo badbaadshay oo reer Puntland ahayd oo juhdi badanna ay gelisay dowladda Soomaaliya gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda iyo safaaradeeda Addis Ababa u fadhida anoo ku hadlayay magaca waalidiinta mahadnaq ballaaran baan u soo jeedinaynaa dowladda Soomaaliya iyo wasaaradeeda arrimaha dibadda dee maamulka Puntland hadda isaguna waa dowladii dalka xukunta libteeda iyo ammaanteeda waa leeyahay soo dhoweyntana qayb libaax lu ka qaato wasiir ku-xigeenka waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland Cabdiraxmaan Yuusuf Duchana ayaa dhankiisa muwaadiniintan ku soo dhoweeyay dalkooda hooyo una mahadceliyay wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo guud ahaanba dowladda Soomaaliyeed oo dadaal badan geliyay toddobaadadii ugu dambeysay soo celinta muwaadiniinta Soomaaliyeed una rajeeyay walaalaha Suudaan in Rabbi uu soo celiyo nabadoodii waxaan halkan uga mahadcelinaynaa cid kasta oo gacan ka geysatay inay ardada Soomaaliyeed ama khaasatan ardada reer Puntland ay halkan ku soo noqdaan runtii waxaan halkan aada uga mahadcelinaynaa hay'adda IOM oo qayb libaax la ka qaadatay soo dhoweynta iyo ardada waxa weeye ardadii inay maanta halkan ku soo gaaraan bacdallaha inay iyagu nabadgelyo ay yimaadaan wasiirka arrimaha dibadda iyo safaaradda Ethiopia ee Soomaaliya u fadhida iyo dhammaan cid kasta oo gacan ka geysatay dowladda Puntland si dhow ayay ula socotay ardada runtii maantana waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala maqraati aan ka nahay ama fursad aan u helay inaan soo dhoweyno ardada reer Puntland kolba qof kasta oo muwaadina oo meesha ku xayirana waxaan rajaynaynaa cid kasta oo gacan ka geysan karta in gacan laga geysto siday dadkaasu si nabadgelyo ay ku imaan lahaayeen dalka Soomaalina waxaan rajaynayaa dal walaalaheennu ahaa ilaahay colaadda iyo dhibaatada hadda ka aloosan ilaahay waxaan ka rajaynaynaa ilaahay inuu ka qaboojiyo intii arday oo ku harsan ama dadkii muwaadiniinta ah oo Soomaaliya oo meesha ku harsan waxaan rajaynaynaa si nabadgelyo ah inay halkan ku imaan doonaan haddii ilaahay idmo wasiir Duchana ayaa tilmaamay in ardaydii wax ka baranaysay dalkaasi Suudaan ee waxbarashadu ay ka kala gooday ay ku dadaalayaan siday waxbarashadoodii uga sii wadan lahaayeen jaamacadaha dalka kulana dardaarmay in aan la goyn waxbarashada cid kasta oo halkan saa ka timid oo ardada oo runtii jaamacadaha halkaa ka dhigan jiray waxaan rajaynaynaa insha allahu tacaala inay waxbarashadooda sii wataan jaamacadahana waan la hadli doonaa qayb libaax baana ka qaadan doonaa inay duruustooda sii wataan haddii ilaahay idmo waxaan leenahay waxba ha niyad jabinina dalkiinii baa tabaateen jaamacadihiinnii oo runtii jaamacadaha caalamka lagu dhiganayo la mustawa ah oo la taya abaa timaadeen inay niyad jabin oo dalkiinnii ku soo dhawaataan jaamacadihiinnana iimaansataan baan rajaynayaa insha allahu tacaala qayb libaax baana ka qaadan doonaa Yuusuf Maxamed Maxamuud warbaahinta qaranka Soomaaliyeed magaalada Garoowe.